hal wadaniyad ka tirsan wasaaradda dalka iyo maamul goboleedada qaar ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ka hadlay masuuliyiin ka soo qayb galay kulankaasi, waxaana hadalada ka mid ahaa ujeedadiisa ama ahmiyadiisa guud waxay ahayd in sare loogu qaado aqoonta iyo xirfada shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya kormeerka iyo qiimeynta, gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada oo aan tababarkan sanadkiiba afarta kuwaatar uu sanadku uu ka kooban yahay ama afarta qaybood aanu qabanno afar tababar different types ama different approaches markaad sameynaysaan monitoring and evaluation oo kaleeto iyo log frame ama logical frame-ka sida loo sameynayo loo develop kareynayo challenges-ka iyo key considerations-ka u baahan tahay inaad suubisaan oo kaleeto. Waxaan qabaa in aasaaskii maahane meel fiican oo advanced ku dhow inaad hadda joogtaan oo M&E haddii aad rabtaan inaad suubisaan mashruuc designkiisu kasoo bilaabanaya ku halka aa kala amba qaadaan aadna ku filan tihiin gobollada waxa ka dhacaya iyo waxa federaalka ka dhacayo dhinaca mashaariicda u keergelisa inaad adinku awooddeedii aada leedihiin. Maalintii hore sidaan sheegnayna in wixii laydiin sheego ama laydiin baray ay halkan looga tago oo ruumkan qolkan dhexdiisa looga tago inaysan noqonin waan ka ballana soo maaha. Waqti baa naga baxay, waxaa naga baxay maal, waxaan kasoo tagnay shaqooyin. Taas beddelkeeda marka waxaa weeye annaga oo diyaarsan oo maaragtay ku raran wixiina laga rabay inaan qiimeyn iyo kormeer aan ku sameyno inuu nin walba institutionkiisi u kulaabto bay qorsho ahayd. Intaas haddii aan kaga baxo intii aad ka daboosheen iyo muhiimadda ay leedahay iyo rajada laydinka qabo. Tababarka ayaa socday 3 maalin adigana maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Cabdicaziz Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.